Afhayeenka maamulka Khaatumo Axmed Gacmayare oo hadda ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa la hadlay warbaahinta isagoo ugu horreyn ka warbixiyay dagaal ka dhacay bariga magaalada Laascaanood. marka hore aan ku soxo waxa meesha ku dagaalamayay waa Khaatumo iyo Somaliland, waa ciidanka Khaatumo iyo Somaliland. magaalada tirada badan runtii kama gayan karno waqtigan waxa ku dagaalamayay meesha waa ciidanka Khaatumo iyo maamulka gardarada ku jooga beelaha fog dheer iyo waqooyi galbeed. dagaal aan ognahay buu ahaa runtii khasaaraha dadka Soomaalida anagu ma tirsano, laakiin dagaalkani wuu dhacayaa. waxaan dadka reer Khaatumo ugu baaqayaa wada tashi iyo shirar kale iyo intaan loo gudbin dadaalka hadda jira iyo hawsha hadda socota halganka ah xoreynta in laga wada qayb qaato, qof kastana kaalintiisa uu ka qaato. marka dhacdadaas ay u dhacday kuwa kalena way dhacayaan ilaahay idinkiisa. Afhayeenka ayaa sheegay inay Khaatumo iyo Somaliland dagaaladoodu ay sii socon doonaan isla markaana yihiin Khaatumada dhabta ah. waa hadal su'aal wanaagsan weeye. Cali Khaliifte institutionkii loo dhaariyay uu ka tegey, in badan wuxuu ku celcelinaya Hargeysa dastuurka hala ii furo. dastuurka uu leeyahay hala ii furo mooyaane kii isaga lagu dhaariyay cid uu soo xirxiray lama garanayo. marka wuu inaga tegay eed la-aan. dad badan oo isku daygiisaas raacina way jiraan, laakiin kulley hadda geelkana soo taabte hongoobana. marka waxaan leeyahay taladiina iyo deegaankiina iyo dalkiina usoo noqda. magacan Khaatumo ahayn oo dadkani la lexeen iyagoo dhowr kun oo qof intay kala isugu tageen anigu ma garanayo. qofkii magac kale u ceel qabowna waqtiga dadaaladani ay dhamaadaan dadkuna tala isugu yimaado waqtigaas ku qaadi dadka magaca aad doonaysa. laakiin hadda waxaan Khaatumo ahayn oo lagu hawlgalaa ma jirto, cid laga dhageysan karana anigu garan maayo, si loo sharciyeynayana ma garanayo. wuxuu kaloo ka hadlay warar sheegaya in dowladda Imaaraadka ay dhexdhexaadinayso Somaliland iyo Puntland isla markaana Puntland ay cadaadis ku hayso maamulka Khaatumo. waxaan hadda kala hadlayaa Maxamed waa miyiga Fallaydyaale. waan tagi karaa Garowe. Imaaraadku dhulka Soomaaliyeed male, nugaalna male, halkan nugaal baa la yidhahdaa. dadka degan dad uun ehela siyaasadda iyo dana waa kala duwanaan karaan, laakiin halkan dhulka aan joognay haddaan Garowe tago iyo haddaan Gaalkacyo tagaba oo masaalix deegaankayga iyo Khaatumo aan u tago ma aha macnaheedu in hadal Imaaraad aan uga tegayo ama aan cid uga haybaysanayo ku ixtiraamayo, laakiin nidaamka siyaasiga meesha ka jira haddana waa ka duwanahay. taasina waa jirtaa, laakiin waa wax la og yahay in istaydadanina ay Imaaraad cilaaqad leeyihiin. Imaaraadna uusan rabin maamulka Hargeysa oo dee dhulkii iyo taladiiba gacanta ka saaray uu sidaa khaladaadka ku raacsan yahay inay dad kale dhulkooda joogaan oo cashuur ka qaataan. marka dhinaca kalena wuxuu ka hadlay dhaqaale ay bixiyeen ganacsatada gobolka Sool oo maamulka Somaliland ay siiyeen isla markaana aysan waxba uga ogolayn inay taageeraan Khaatumo. horta haysiga Laascaanood qayb weyn waxaa ka ganacsato masaalixdooda inay dadkan ku dhigmeertaan maamulka Hargeysa usoo dhaweystay waa ugu horreyntiiba. waxaa ka mid ah tiimam kale oo urur diineedyaal iyaga laftoodu u arkayay masaalixdooda sidan. marka waxaan leeyahay taariikhduna way isqoraysaa. dadkan qofkii wax u ahayo qofkii aan wax u ahayn waqti la gaarayaa jirta, waa ognahay. horeyna dad baa cashuura u bixinayay oo cashuuro badan u bixinayay maamulkii dadkoodu ay samaysteen u diidanaa cashuurta. haddana dee waaba dheeraad taa aad sheegaysa iyo kuwa lamidka. marka ganacsatada waa ka warhaynaa, in badanna cilaaqaad waa la yeelanay. wax Khaatumo ka soo gaadha ganacsatada beeshaas degan magaalada Laascaanood ma jirto. waxa uu si dhaba ugu tiirsan yahay maamulkani waa dadka qurba joogta u badan iyagu jecel sharafkooda inay ilaashadaan. talada bulshada waxaan ugu baaqayaa dadaaladiina kala duwan inaad midaysaan. dadaalkan hadda socda iyo halgankana aad itaalkiina iyo fakarkiina iyo nimankiinaba aad ku kordhisaan. taas uun baynu ku gaari karnaa guusha aynu doonayno. taas uun baynu xuquuqda inagaga maqan deegaanka Allah inagu beeray ee aynu qarankeena ku leenahay, dowlad federaal ku leenahay, aynu ku heli karnaa. waxaan aad iyo aad uga xumahay in badan oo bulshada ka mid ah inaanay ogeynba xuquuq ay leeyihiin oo dalkooda ku leeyihiin inay kaga maqan tahay beesha culayska ku haysa deegaankoodii.
ciidanka ku joogta waad mahadsantahay aada u mahadsan